iyada oo maanta ay ahayd maalintii lixaad ee xisbiga mucaaridka ah ee wadani u lahaa isu soo baxa ololaha doorashada madaxtinimada Soomaaliland ayaa waxaa maanta isugu soo baxay kheyriyada magaalada Buurama taageerayaal aad u tiro badan oo lulaayay calanka astaanta u ah xisbiga mucaaridka wadani. Waxaana maanta taageerayaasha kala qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday hoggaanka sare ee xisbiga mucaaridka ah ee wadani oo warkacayo hogaamiyaha xisbiga mucaaridka wadani Xirsi Xaaji Cali. Waxaana halkaasi hadalo kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiintii kasoo qayb galay koobtaasi iyo taageerayaasha. Salaadiin Waxgarad, waxaana qaarkood hadalladooda ka mid ahaa: maanta waa maalin kale, waa maalmihii dahirnaa ee kulmiye u qoys goyn jirteen. Ballanteennu Soomaa wadani badaluu codkeenna iibin mayno, codkeennaan kulmiye ku ridaynaa, wadanina ku saaraynaa. Ay aad uga xun yihiin dhibaatada ka taagan lawi cadde ee lacagta doolarka laga qaaday. Xisbigu wuxuu ballan qaaday inuu lacagtaa tirayo, soo saas maaha. Waxaan idiin sheegayaa, miyaynu halkaa ku noqonnaa? Miyaynu halkaa ku noqonnaa? Waa inaynu soo ka dadaalla maaha. Diyaar ma u nahay inaan halyeeyadii ka shaqeeyey horumarkeenna inaan caawino soo saaro? Ma soo saaraa? Si waxay tahay kulmiya kalku ina gaari waayey kaarasho urursanaya ee naftiisa mustaqbalkeeda ku khamaarayow. Kaarkaaga waad iibin, kii kale mustaqbalkiisa doonayow, kaarkaaga ha iibin. Laakiin kulmiya maanta wuxuu caddeeyey doorashadaba inta aan la gaarin in jiritaankiina la tirtiro sida dadku ka wada dhawaajiyeen. Waxaa maanta la qiray oo kulmiye isla qaatay in gobolka Awdal ay yihiin dad cayda. Miyaynu yeellaa? Waxaa la yidhi nin dooni watoon dabaasha oqon hadduu dego waa dad aakhiro. Miyaynu degnaa? Waa dad danyara oo aanu ku iibsan karno $100,000. Waan maadkaydaan manoocaasaatiin ma dhalashadaynu iibinaa? Waxaan walaalayaal idin leenahay, haddaanu nahay ree wadani, cadaalad baanu idiin keenaynaa. Soomaalilan bidaysan ayaan walaal ballan ku qaadaynaa. Soomaalilan urursan oo nin kastaaba iska dhex arko oo ummaddu u siman ayaanu idiin keenaynaa. Inaynu isbeddel samayno aynu doonaynaa, inaynu wax ka bedelaan doonaynaa waxaan maanta taagan. Laakiin se in badan baa laga hadlay kaararkaa la iibsanayo. Kaararku waa nolosheennii. Wada kulmiye waxay ku faanaan waa xisbi guuna guunku maamaanba wiil iyo gabadh ninkii guun noqdaba maamaanba guunku guunka waa la isku caayi jiray guunku maamaanba. Lacagta gimbaartana waa la bedelaa, dee guunkana ablaa diida soo maaha. Dee kulmiye waynu diidnay, kulmiye waynu diidnay, badaluu waynu leenahay. Kulmiye waynu diidnay, waxaanu leenahay xisbi. Waxaa xisbi halkan ee wadani xisbi curdina oo dhammaystiran oo dadkii doortay oo isagoo ka dambeeyey dhaafay xisbiyadii kale soo maaha. 13 November soo wadani dooran maysaan. Maxamed Cabdillaahi Dabshiid, Kalsan TV, magaalada Buurama.